داود يا الكلانتي وعنا وناكسن خيارتنا داهون إيساي كنا سودا وهذا وروحي دلك قده إيساي عالم كأنتي سكلبا أدين كهي نوت كداهون إيسان حرونت التلفيشن كصاب تي في كله إيهاي مقالة دهارج إيسا وركنا وحيد لسعود سين إيسان إيقو هذا نساحاق جبريلا قضبضا وركا وقوا ووين وحاكم ذا ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen qara xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho shir lagaga hadlayo adkeynta amniga xuduudaha ayaa magaalada Burco ku dhaxmaray wafdi ka socda dawladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka Togdheer madaxweynaha ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka ayaa sheegay in hadii Trump uu xilka wareejin waayo in dad badani ay arintaasi u dhiman doonaan hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada Kenya ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo safar ku jooga magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xukuumadda maamulkaasi Puntland. Daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn haatana u diyaar galooba kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan.